Audio Jungle. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Walaalayaal ku soo dhawaad warbixinadii koobna ee aan waqtiyada qaar halkan idin kula wadaagi jiray. Xaqiiqooyinka filimka ka cariisiyay waddanka Turkiga ee uu Mareykanku soo wado. Warbixintan koobad waxaan ku eegi doonaa film waddanka Mareykanku diyaarinayo oo ay si weyn uga carootay xukuumadda waddanka Turkiga. Waa film ka cariisiyay waddanka Turkiga oo ay ku hawlan tahay wasiirkii hore ee khariijiga dalka Mareykanka iyo marwadii koobaad ee dalkaasi Hillary Clinton oo la filayo in uu dhawaan soo baxo. Hillary Clinton oo hore wasiirka arrimaha dibadda uga soo noqotay dalka Mareykanka iyo inanta ay dhashay ee lagu magacaabo Chelsea ayaa si rasmi ah ula wareegay xuquuqda gaarka ah ee soo saarista film ahaan loogu bedelayo buugga lagu magacaabo Gabdhihii Kobani, kaasoo uu qoraa Mareykan ahi kaga sheekeeyey qisooyinka ku saabsan gabdho kurdiyiin ah oo loo ciidameeyey si ay ula dagaalamaan dowladda Islaamka ee IS. Haweeneyda Hillary Clinton, wasiirkii hore arrimaha dibadda iyo marwadii hore ee dalka Mareykanka, ayaa damacsan in film musalsal ah laga jilo qisooyinka dumarkaas kurdiyiinta ah oo la sheegay inay hubka u qaateen si ay gabdhaha kale uga difaacaan kooxaha xag jirka ah. Sanadkii 2012 ay ahayd markii haweenkaas lagu daray xoogaga mucaaradka ee Suuriya ee uu taageerayay Mareykanku. Hase yeeshee, markii uu soo baxay warka ku saabsan in qoyska reer Clinton ay buuggaasi u beddelayaan film musalsal ah, dadka qaar waa ay soo dhaweeyeen, halka qaar kale oo badanna ay eedeeyeen. Arrintaasina waxay abuurtay dood culus iyo cadho xoogan oo ay ka muujiyeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee dalkaasi Turkiga. Maxaa haddaba ka cadhaysiiyay xukuumadda Turkiga? Inkastoo fikradda Hillary Clinton ay soo dhaweeyeen dad badan oo ku kala sugan dunida daafaheedu, haddana tallaabadaasi ma ay noqon mid ay ku farxeen dadka Turkiga ah ee u ololeeya arrimaha qaranimada, balse taa beddelkeeda waxa uu qorshahaasi ama hindisahaasi Hillary Clinton si weyn caro ugu abuuray waddanka Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa dagaalyahanada kurdiyiinta meel kasta oo ay joogaan u aqoonsan in ay yihiin koox argagixiso ah. Fatih Erbakan, oo ah wiilka uu dhalay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Turkiga Najmuddin Erbakan, waqtigan hoggaamiya xisbi ka dhisan dalkaasi Turkiga, ayaa arrintan kaga hadlay muuqaal uu iska soo duubay oo uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitterka. Fatih Erbakan oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi: bal eeg sidan ayay u fikirayaan Mareykanku. Waa Mareykankii aan xulufada ahayn. Waxay qorsheynayaan in ay filim musalsal ah ka sameeyaan buugga ka sheekeynaya kooxda gurdiyiinta ah ee argagixisada ah. Waxa tallaabadaas sameynayaana waa shaqsiyaad heer sare ah oo magac ku leh Mareykanka. Sidaas waxaa fariintiisa ku yidhi Fatih Najmuddin Erbakan, oo ah siyaasi weyn oo waddankaasi Turkiga laga yaqaano. Fatih Erbakan oo hadalkiisa sii wataa waxa uu yidhi: tani waxay caddayn u tahay in Mareykanku aanu Turkiga u arkin saaxiib muhiim ah. Sidaas darteed waa in Turkiguna xisaabta wax ka beddela. Fatih Najmuddin Erbakan ayaa hadalkiisaasi ku yidhi isaga oo aad uga cadhaysan arrintaasina ka hadlaya. Sidaas waa tallaabada buuggan loogu rogayo film lagu soo bandhigayo qisada askarta haweenka ah ee kurdiyiinta ah. Siyaasiyiin kale oo caan ah oo waddanka Turkiga ka tirsan ayaa dowladda uu hogaamiyo Erdogan waxay kula taliyeen ama ay ugu baaqeen in ay jawaab kulul ka bixiso tallaabada ay qaaday Hillary Clinton. Turkigu waa inuu si adag uga soo horjeestaa in la aqoonsado ficil noocaasi oo kale ah. Sidaas waxay yidhi qaar ka mid ah siyaasiyiinta Turkiga oo warbaahinta la hadlay. Waxaa xusid mudan haddaba in xukuumadda Ankara ay dhammaan xoogaga kurdiyiinta ah, ha ahaadaan guutooyinka ragga ah ama kuwa dumarka ahba, ay u aragto inay qayb ka yihiin dhaqdhaqaaqa kurdiyiinta oo muddo 40 sano ah u dagaalamayeen ka go'aan jamhuuriyadda Turkiga intiisa kale. Shirkadda wax soo saar ee ay leeyihiin Hillary Clinton iyo inanteeda Chelsea ayaa sheegtay in ay buuggaasi u beddeli doonaan film si ay u muujiyaan dadaalka ay xoogga ku saarayso marwo Hillary Clinton awoodsiinta iyo dhiirigelinta dumarka ku nool caalamka oo dhan. Hillary Clinton ayaa go'aan ku gaadhay in tallaabadan ay noqoto mid indhaha dadka oo dhan soo jiidata. Sidaas darteedna waxay xulatay in ay diiradda saarto qisada gabdhaha kurdiyiinta ah ee dowladoodu ay sida weyn u taageeraysay sanadkii 2015, markaas oo Hillary Clinton ahayd wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka. Sidoo kale Hillary Clinton waxay sheegtay in sababta ay dumarkan u dooratay ay tahay maadaama ay sheekadoodu tahay mid waadix ah oo muujinaysa sida ay uga soo horjeesteen habdhaqanka xun ee lagu hayay, ayna go'aansadeen in ay dhammaan furimaha kala duwan uga barbar dagaalamaan ragga, iyagoo dhulkooda ka difaacaya kooxaha mintidiinta ah sida Jabhat al-Nusra iyo dowladda Islaamka ee ISIS. Ujeeddada keliya ee ay hubka u qaateen waxay ahayd si ay ugu dagaalamaan xorriyadda haweenka, sinaanta iyo cadaaladda.
sidaas waxa tiri Hillary Clinton oo ku adkaysanaysa in filmka laga sameeyay buugaasi uu dhawaan soo bixi doono daafaha adduunkana laga daawan doono iyada oo sheegtay in aan wax dhib ah ku noqon doonin filmkaasi waddanka Turkiga oo ay ku sheegtay saaxiib iyo xariif weyn oo Mareykanka leeyahay. Haddii aynu intaasi kaga nimaadno filimkaasi Turkiga ka cadhaysiiyey aan eegna dhinaca iyo waddanka Itoobiya, kooxdii dagaalka waddanka Itoobiya lagu jabiyey TPLF iyo hogaamiyahoodii dibad wareega ahaa Debretsion Gebremichael ayaa shuruudo hor leh waxa ay ku xireen wadahadal ay la yeesheen xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ee dalka Itoobiya. Hogaamiyaashii xukunka laga tuuray ee xisbigii hore ee xukumayay waqooyiga gobolka Tigray ee Itoobiya, kuwaas oo baxsad ku jiray in ka badan 3 bilood, ayaa soo saaray shuruudo ay ku xireen wadahadalka nabadda ee ay dawladda federaalka Itoobiya ku baaqday. Bayaanka ayaa waxa baahiyay warbaahinta TMH oo ah xarun warbaahineed oo taabacsan xisbiga TPLF. Colaadda ka jirta Tigray ayaa qaraxday horaantii bishii November 2020 markii ay ciidamada federaalku bilaabeen guluf ay ku saareen kooxda TPLF kadib markii dagaalyahanadoodu ay qabsadeen saldhigii military. Liiska shuruudaha ah ee ay kooxda TPLF talbatay waxay kala yihiin in ciidamada Eritrea laga saaro gobolka Tigray. Labada dal ee Ethiopia iyo Eritrea ayaa beeniyay ku lug lahaanshaha Eritrea ee colaadda Tigray. Shuruudda labaad, TPLF waxay ku tiri ka bixitaanka xoogagii kale ee soo duulay sida ciidamada amhaarada ayaa sidoo kale ku dagaalamay gobolka Tigray, waxayna gacanta ku hayaan meelaha qaar. Waxay markaasi TPLF ku baaqday in ciidamada amhaarada laga saaro meelaha ay kaga sugan yihiin gobolka Tigray. Shuruudda saddexaad waxay ku yidhaahdeen baaritaan madax bannaan waa in lagu sameeyaa isirsifayn qowmiyadaha Tigrayga iyo burburka uu sababay isku dhici dagaalku. Shuruudda afraad waxaa lagu yidhi helitaanka gobolka ee gargaarka bini aadamnimo waa in la ballaariyaa si loo gaadho 4.5 milyan oo qof oo si degdeg ah ugu baahan gargaar bini aadamnimo. Shuruudda shanaad waxay noqonaysaa siideynta shuruud la'aan maxaabiista siyaasadeed ee Tigrayga laga hayo. Lix, kala diristii maamulkii ku meelgaadhka ahaa ee Tigray oo la dhisay kadib khilaafkii. In la kala diro maamulka dowladda Itoobiya ay ka dhistay gobolka Tigray oo la soo celiyo kuwii hore. Qodobka toddobaad ama shardiga toddobaad waxay dhahdeen wadahadalo kasta oo nabadeed waa inay hogaamiyaan hay-ad madax bannaan oo caalami ah. Toddobadaasi shuruudood ayay dowladda federaalka Itoobiya u soo jeediyeen. Toddobaadkan horaantiisii mas-uuliyiinta cusub ee Tigraygu waxay dadka uga digeen inay gabaad siiyaan cid kasta oo isku dayaysa inay xasilooni darro ka dhacdo gobolka Tigray. Dhowr hogaamiye oo TPLF ah oo howlgab ah ayaa la dilay ama la qabtay, laakiin hogaamiyaashii firfircoonaa ee xisbiga TPLF iyo gaar ahaan saraakiishii militariga ayaa weli dagaalamaya. Arintan ayaa jirta inkasta oo dowladdu ay sheegtay in khilaafku dhammaaday kadib markii la qabtay caasimadda gobolka Tigray ee Mekele dhammaadkii bishii November. Lama oga in xukuumadda federaalka waddanka Itoobiya ay ogolaan doonto shuruudaha ka soo yeeray hoggaanka TPLF. Xukuumadda waddanka Itoobiya ayaa maalmihii ugu dambeeyay laban laabtay baaritaano culus oo ay ku sameynayeen deegaano ka mid ah goobaha fogfog ee gobolka Tigray ee loo badinayo in ay ku dhuumaalaysanayaan hadhaaga xoogagii TPLF iyo hogaamiyashoodii, kuwaasi oo dagaalkii waddanka Itoobiya lagu jabiyey. Inkasta oo goobaha buuraleyda ah ee deegaamadaasi qaar ka mid ah ay xoog ku leeyihiin xoogaga TPLF oo sida la sheegay aanay dhayal isku soo dhiibayn, haddana xukuumadda Addis Ababa waxay warbaahinta dowladda ka sii deysaa baaqyo ay ugu baaqayso saraakiisha TPLF in ay isa soo dhiibaan oo ay yimaadaan miiska wada hadalka, iyada oo xukuumaddu dhinaca kalena howlgalkaasi ka wada. Audio Jungle.